بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داوديال كسر وهذا برنامج كينا بكذا الغيبتن واحد نكجا هذا دونا بالحقيقة وجودا بيجي يفهفهينها أما فهفهين تكسر بحيسا دجال هذا كسر عدو حدود ديجان كصومالي ذا إيو ودن كصومالي يين ويجي دونا هل كاسيس ذا الله سعتين برشلي وحى وير القادم أكو قاضي ملش يدا على الشباب كواسي أو وير كاسي كو قاضي ديجان هذا يد يا آتو أو كتر سندق مذا إلبرد قبل كبكل هذا بل arrimaha si ayay noo eegi doonaa maleeshiyaadka shabaabka qayba ayaa lagu soo warramayaa inay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Afdheer halkaasina lagu baacsanayo farxadkii maaragtay maleeshiyaadas bal arrimaha si ayaan la faguri doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa iyadana lagu soo warramayaa in uu soo gaaray goobaha dagaalka sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana la sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen arinta dagaalkaasina ay iska xog wareysteen kadibna ay ballama kala qaateen arimaas ayay noo eegi doonaa waxa ay la jooga saaxiibka Jaamac Galad oo barnaamijka qaybka Jaac Sudo masha Allah wadow way inkastoo hore uga hadashay bal dagaalkan iyo shalay sidoo ku bilowday iyo sheekooyinka la xiriira haddana bal waxaad ii sheegtaa oo ii sawirtaa nimankan weerarka soo qaaday gaadmada waxa la leeyahay gudaha ay sii galan iyagoo dhowr iyo toban gaari wata waxaana lagu soo warramayaa in deegaanka tirsan degmada Hargeysa ay ku go'doonsan yihiin oo ciidankii liyo booliskuna ay haraah ka fadhiyaan maxaa u dambeeyay arrinta halka marka laga cabir qaato bismillaahi raxmaani raxiim wa salaam iyo gudaha bubada Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay salaamu alayhi wa alaykum ma jirto wax la yiraahdo horta weerar gaadmada ama dagaal gaadmada dagaalku bareed buu ahaa waa la isu bareeray duhur baa la isgalay marka meeshana wixii ka dhici lahaa waa ka dhaceen waxa dhiman ilaahay ugu talagalay inay dhacaana iyana waa dhacayaan marka muhiimadda waxay tahay marka hadda laga yimaado hore baan uga hadalay maaragtay dagaaladaas maaragtay deegaamada iyo meelaha ay ka dhaceen ciidan waxaa jira kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay wataan 14 gaari iyo 2 mooto 16 gaari iyo 2 mooto in ay maaratay ku sugan yihiin meel kamid ah deegaanka Soomaalida gaar ahaan degmada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer sidoo kale lagu magacaabo Huluul oo adigu kamid ah dhulka qarfaha ah ee deegaankaas marka isweydiintu waxay tahay ciidankan dad badan baa isweydiinaya yani maxaa qorshahoodu yahay say ku galeen meesha aw ciidankii waxaan horey u sheegnay in marka dagaalka uu socday aato iyo meesha la yiraahdo yeed iyo dhulka uu ka socday dagaal muddo la qorsheeyay inuu ahaa dagaal loo diyaariyay in wax badan lagu halaago inuu ahaa oo loogu talagalay dagaalku inuu ka wada bilowdo deegaamo badan oo xataa gudaha deegaanka Soomaalida ah iyo dalka Soomaaliya inuu ka wada bilowdo taasi sidii ay ugu talagaleen umayna dhicin oo markii uu horeysay baa qorshuhu wuxuu ahaa inay la wareegaan oo ay cagta mariyaan yeed iyo ceelb meesha la yiraahdo iyo aato kadibna ciidanka yeed iyo aato qabsada iyo ciidamo ilaa saddex madax ah sida la sheegay oo ka maaratay loogu talagalay intii dagaalku socdayna qaarkood ay gudbeen qaarna maxaan ku yiraahdaa horey loo sii diyaariyey oo goobaha ay mari lahaayeen inay wado aaga wadada siifaan la yiraahdo oo u dhaxaysa ceel barde meesha la yiraahdo yeed iyo aato inay ka baxeen ciidankaasi waa ciidanka meesha la yiraahdo qodqod iyo eriyadaas ee qooxle jidgooyada dhigtay jidgooyadii markaa ciidankii liyo booliska gurmadkiisii bay qorshuhu ahaa in ay maxaanku idhaahdaayto ay ku carqaladeeyaan ayagiiba cagta la mariyey iyagii yaa cagta la mariyey iyagii marka cagta la mariyey ciidankan kale maxaanku idhaahdaayto hadda meesha Huluul la yiraahdo sancada meel la yiraahdo ay sii mareen way ka sii gudbeen Huluul bay galeen baa layidhi meel la yiraahdo Huluul magacaad ka garanaysaa meel kaaran wey waa garto meel qarfaa wa haa tuulooyin iyo waxbay sii mareen baa layidhi laba tuulo iyo waxbay sii mareen marka waxaad dareemaysaa ciidankani kaartadii iyo qorshihii lagu socday yaa ka fashilmay
oo qorshuhu sida aad dareemayso inay qabsadaan magaalooyin waaweyn ku habsadaan markii ay qabsadaan meesha la yiraahdo yeed iyo aato iyo markay qabsadaan inay hargeelana ku habsadaan ceelkarina ku habsadaan baarri ku habsadaan bar alaaliya barti maaratay macquulaba gurmudkooduna uu isdaba socdo kuwii wax qabsaday iyo kuwii ka sii horreeyey in maaratay tool qulqulku uu socdo oo meel walba meel 20 ka soo boodo iyo meel 10 ka soo baxdaba yacni in deegaankii dhamaa ee Soomaalida iyo maxan ku yiraahdaa ee deegaamada xuduudaha ahaa iyo gobolka Afdheero dhan inay fiin babaadu ka yeedho oo siigadu cirka u duusho yaa qorshahoodu ahaa wixii dhan Ilaahay baa dhaxda ka jibiyay oo ciidanka Liibiya booliska uu adeegsaday way say Liibiya booliska lagu xadaabay ha ay Soomaali garan kooxdan marka meesha huluul hadda lagu sheegayo sida xogta rasmiga aan ku hayno waxa weyn way hareereysan yihiin iyaguna soo aan garasi ku yeed oo kale iyo iyagana hadda lagu yaa lagu xayn daaban yahay laakiin yaani masafada ay socdeen iyo sida ay ugu suura gashay intaas oo dhan inay socdaan yaa su'aal weyn u baahan su'aal weyn yaa u baahan sababta dadka deegaanka waxba ku jira suura gal ma ahaateen haddii ayna haysanin gacan inay intaas oo dhan socdaan waa ilaa 100 kilomitir qiyaasta waxay wataan macnaha dad meeshan u kala garanaya dad dhulkiina yaqaana maxaan ku yiraahdaa wax badanna ka kaalmaynaya yaa jira marka say doonaan baa noqoto waan ku kalsoonahay inaysan halka dhaafi doonin wayse dhan u dhaqa meelaha haddii ay hadda geli lahayna waa ceelkari wey degmada ceelkari iyo eriyada oo dhul qowyo iyo buuro iyo qarfo iyo ilaahu xaalka oo wax badan ay ka halayn karaan weeye laakiin halkoodii baa lagu hor istaagay marka meesha ay iyaga iyo Liibiya booliski wixii alla kala siiyo iswada meenayn doonaan baan u maleyn nin walba wixii siin wataan u maleyn yaa nin walba wixii siin wato iswada qarin doonaan yaa dabca si kale ku badbaadi siniba kuma badbaadayaan marka intii ama nolol lagu qaban lahaa ama maxanku yiraahdaa ayto ay ama ay si inkaaran u dhiman lahaayeen ama awuhu murxi lahaayeen inay isqarxiyaan wax u dhaan inuu soo muuqanin baan u maleyn hadda say dooni baa ha noqoto halkaasi intaas ka jirta way waxaad ii sheegtaa gurmad badan baa dabcan soo gaaray goobaha lagu dagaalamay iyo meelahan hadda lagu sugan yahay geesta kale madaxweynaha deegaanka waxa la leeyahay isagana wuxuu soo aaday meesha lagu dagaalamayo furinta dagaalka maxaa kala socona madaxweynaha iyo goobta uu sugan yahay gudahaan shacabka deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar taliyayaasha iyo saraakiisha iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida dhamaantoodba waan salaamayaa waana ugu maaragtay to hambalyeynayaa ciidanka xoogga gaarka sida geesinimada leh dadnimada leh hawlkarnimada leh ay u muujiyeen waxa ay yihiin awal hore waagi hore waxaan xaman jirnay moogtahay oo qadqodeyn jirnay laakiin waxa weeyaan shaqadii ay ahayd inay qabtaan ee loogu talagalay inay qabtaan maanta qabteen horeyna way u soo qaban jireen kuwo badan oo la mid ah marka dhammaan hoggaamiyada kala duwan ee ciidanka iyo saraakiishooda iyo madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah iyo taliyayaasha kale dhammaantoodba hawsha ay qabteen waa ku waxaan leenahay shalaqayaashi maxaa lahaa marka aduu saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dhammaantood waa uga mahadcelinaynaa hawshaas adag iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda ay difaacdeen waxa weyaan marka waana shaqadii ay mar walba ay u taagnaayeen ee har iyo habeenba ay u guura bahlaynayeen una baqoolayeen marka sidan oo kale ay wax yihiinna waxaa laga rabaa guud ahaanba shacabka mid qof waliba meeshu jooga dal iyo dibadba in ciidanka la garab istaago haa in ciidanka la garab istaago gabdhaha iyo wiilasha iyo kuwaasi maaragtay ka ay hadda duruufta u saamaxayso yani in la garab galo ma aha in la yiraahdo ciidankii baa dagaalamaya waa in jigjigo dhan ay guurto oo goobaha dagaalka tagto oo ciidanku moraal bay u baahan yihiin ciidanku niyad bay u baahan yihiin saraakiisha ciidanka iyo dableyda iyo alifleyda waxa weeye waxa kaliya ay ku dhiiran karaan waa marka shacabkoodu uu garab taagan yahay sidaas daraadeed waa uga mahadcelinayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Umar inuu goostay isagu inuu hoggaamiyo dagaal isaga hoggaaminaya haa hadii xitaa uusan hoggaaminayn isaga hoggaaminaya wakaasa sababtoo ah waxa weeyaan waa madaxweynihii deegaanka waa madaxweynihii dalka maanta wixii dhaca isaga maaragtay
xun iyo samba eedeedana isaga yeelanaya een amaanteedana isaga yeelanaya inuu soo kacay ciidankii dhex yimaado goobtii dagaalka uu yimaado yaani waa wax weyn weeyaan ma aha wax la dhayalsan karo marka waa ku mahadsan yahay shacabkana waxaan leenahay garab istaaga dhamaan een ahzaabta mucaaradka ee ma aragtay to ee deegaanka Soomaalida haday diba joogaan iyo hadii kalaba ma jiro wax mucaarad la yahay ma jiro maaday waa inuu soo kaco Mustafa Garab yimaada oo goobta ma aragtay dagaalku ka socdo uu yimaado marka markii dagaalka laga baxo kadib iscaayirsada hawlihiina dib u bilaaba laakiin maaday waa inuu yimaada een maxaan ku leedahay to ku xigeenkiisa waa inuu yimaada wasiirada oo dhan waa inay furimaha loo qaybiyo mucaaradka een maxaan ku leeyahay Cabdi Qaadir Hirmoogi hadaanni waa inuu meesha tagaa oo isaga uu noqdo halkaas waa inuu lama kala harayo waxa weeye hadii maanta wax yar oo fursada ay helaan kooxahani dee wada furantay bay noqonaysaa ciyaal shidaad muxuu yiri adeer ciyaal shidaad ماشي هرق بريك ماشي ها سبحان الله ماشي مرتي على سنك يقول اعطيني يقول طبعا حي لين عقاله سبحان الله وين اوقع يروح وين سبحان الله لكن ما شو هنا حلق مرين نقطه ينديده مرك هديبة اللي جوي سنكي ما مس عادي اسكت ده سبحان الله اسكت ده مس عادي حتى صومر ما هي بيقول لكن هدول ماشي كويالو ماشي وضع ينقون marka waxa la hadda maashiyo marka si ha haween nimanka weyn ognahay Soomaaliya dibkay ku hayaan maanta deegaanka Soomaalidu ma qaadi karo mana xambaari karo wixii sanado badan Soomaaliya haystay sidaas daraadeed ka hortag iyo in la xanuujiyo oo godkay galaan ba looga waliba madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa in ciidamadu liiboliska iyo ciidanka dawladda federaalka dalka Soomaaliya ciidanka dawladda Koonfur Galbeed dhamaan waa la iskaashadaa waa in deegaamadan Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo areyadaas oo dhan waxa weeyaan lagu kala baxo laga fogaayo yaan ma waan lagu kala baxo in la soo afjaro fogaayn wax leh haddii fogaayso soo noqon Soomaa waa in la iska daba dhiila dhaansado nuul waa inuu caagadiisa biyeesto waa in meel magac leh lagu soo kala hado weeyaan nimanku waa inay ama adkaadaan ama laga adkaado laakiin in la isla meereysto oo saddex bilood markay joogan bay intee soo abaabulaan ay meel ku habsadaan suuragal ma aha dawladda deegaanka Soomaalidu ciidan dhisan bay leedahay oo xoog leh oo maanta markii si dhab ah loo hadlayo bariga Afrika cid la aysan jirin ama ay yar tahay konton kun oo askari oo qalabaysan oo hubkoodi gaadiidkoodi iyo agabkoodi oo dhan uu dhameystiran yahay cid maanta haysatay waa yar tahay Itoobiya kale caadiga ah ma haysatay taa Soomaali garan waxa marka loo baahan yahay ciidankan si iyaguna ay u nastaan ama in la soo afjaro ama inay wax soo afjaraan aad baa maasantahay waayo waa ka gudbayna gulba u rajaynayna aan aadno dhinacan dagaalku meesha ka bilowday waa gobolka Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Lafta Gareen iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khadka telefoonka ku wada hadleen arrinta dagaalkii wax iska weydiiyeen maxay ku wada hadleen inta loogu een madaxweyne Cabdi Casiis Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare Xamse waa wada hadleen waxa uu sida een maartay warbaahinta dawladdu ay sheegtay een uu madaxweyne Lafta Gareen ka warbixiyay een dagaalka iyo culayskii uu lahaa yaani dagaal socday wax ka badan 10 saacadood iyo dagaalku ahaa oo yaani mashaqo maartay meesha meelaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ay ka jireen baa ahaayeen culayskii marka dagaalkaasi uu lahaa iyo culayska kale ee ka dhashay iyo barakaca baaxadda weyn ee ka imaanaya dagaalku meelo badan buu saameynayaa gobolka Bakool oo dhan buu ruxaya ayuu marka ka warbixiyay dawladdu marka waxa ay ballan qaaday gurmo degdeg ah mayna ballan qaadinay waxay amartay gurmo degdeg ah oo dhan walba ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradihii ku shaqul lahaa dhinaca gurmadka gargaarka iyo wixii oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka wixii oo dhan baa la amray si marka wixii dhibaato ahaa dadkii ay soo gaareen ma aragtay gurmadka degdega u baahan in la caawiyo ciidamaduna de hawlgalka ay qayb ka noqdaan marka qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyagina hawlgallada iyo qayb ka noqonayaan ciidankii Koonfur Galbeed iyaguna sidoo kale marka dawladdu gurmad xoog leh oo uu gudoomiyaha gobolka hoggaaminayo yaa hadda ku wajahan
oo tagayaan ilaa iyo berina haduuse ilaahay ma hadhin waxa suuragal ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdi lafta gareen oo meesha tago oo maartay halkaas madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna aaga jooga ay aha in kadibna waa suuragal in reesul wasaaruhu isaguna meesha uu tago sababtoo ah meesha waxa ka dhacay wax caadi ah ma ahayn meesha wax weyn ba ka dhacay qorshihii een loogu talagalay umba maaragtay to ya dhici suubay laakiin in arradan dam laga siiyo ya qorshuhu aha wax weyn baa loo diyaariyay hawlgal muddo la diyaarinayay la qorsheynayay la miisaamayay een loogu talagalay 2000 askari inay ku dhimato oo dhinaca al-shabaab kaliya kadibna iyagu guusha ay qaataan ya qorshuhu aha tiiba marka ya maaragtay ya laga hortagay oo aan meeshii ka hirgelin marka in ciidamadii geesinimada iyo naftahurida sameeyay ee qorshahaasi sida adag u difaacay ee maartay to loo hanbaliyeeyo la abaal mariyo niyada loo dhiso hawlgalada kale lagu dhirigeliyo hawlgal wada jira la qaado hawshu maartay la muujiyo dawladnimo yaa muhiim ah marka saddexda dawladda dawladda deegaanka Soomaalida tan koonfur galbeed iyo tan dhexe saddexdu waa inay meesha isugu tagaan waa in yaani go'aan dawliya oo goboladaas gabigoodaba wax lagaga bedelayo waa in meesha ka soo baxa muhiim ah marka duula ra'iisul wasaaruhu lafiisay ma baqay laga yahay tag baan leenahay meesha adeena sumcad baa kuugu jirtaa een sumcad baa kuugu jirtaa dadkaaga dhibaateysan ee dhibaatadu gaadheena iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii koonfur galbeed ee meesha maaragtay to joogay ama hadda la geeynaayna de inaad ka dhex muuqato oo aad u muujisa garab istaagna sumcad bay ku tahay dawladda Soomaaliya sumcad u tahay su'aashu dambaysaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wakas dadalkaas ku jira Ethiopia haddii Ethiopia maxaa galay maxaa ka yaala ceel qoxli iyo gudgud Ethiopia maxaa ka yaala ceel qoxli iyo gudgud iyo afdheer meeshan dadkii lahaa baa jooga iyagaana ka dagaalamaya iyagaana difaacanaya Ethiopia haddana waxaanu uga ma baahnin wax hadda ka joogana maba garanayo hadday joogana daray u imaanayeen awl horaba marka anaga isburbursanayna weli naga jooga in kuna dhaafa maxaa ka galay Ethiopia ma waa moogtada inay soo ba in maaragtay meelahaas iyagu ay ku lug yeeshaan yaan maartay suuragal baahin sababtoo ah waa afgaab iyo xukuma dhexeeyaan adoon maasan daa inta san kusoo gabagabeeyo qodobkan tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo guud baan rajaynaynaa ciidamada xogta gaarka ee deegaanka Soomaalida.